iyada oo ay maanta ku beegnayd xuska maalinta biyaha ayaa waxa magaalada burco warbaahinta kula hadlay xildhibaan waarig yuusuf cilmi bidha oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco isagoo ka xog warramay xaalad biyalaaneed oo ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka tugdheer waxaana uu xildhibaanku baaq u diray xukuumadda somalilan hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo danaynaysa bulshada biyahala waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya deegaamo badan oo laamiga u badan oo ilaa qoryaale ilaa xdhiican yurooba meelaha kalena dexood baan ka hayaa dete belweri hadday tee hawdka xuduudda dee tee beledhig hadday tee dhoqoshay iyo hadday tee dhoqoshay degmada dhoqoshay magaalooyinka ay xukunto ee cagaran ayay ka mid yihiin libaaxle iyo nasiye iyo sibille iyo shaaqabaryo waxaa laga soo sheegaya runtii biyo la-aan baahsan biyo la-aantuna markay gaadho wixii la karsanayay wax lagu raashinkii wax lagu karsado waa halkii ugu xumayd yurooga kale aan shalay joogay foostada biyihii ala garanaysaa yurooga intay bidhaa u jirto foostada biyihii waxay ka maraysaa $1 annagu wixii aanu qaban karayno gole degaan ahaan waanu qabanayna annagaa ugu horreyna imikale wixii meelihii ugu darna waanu u dareena biyo ganacsatadu waa inay meelaha biyo la-aantu ka jirto ay biyo la gaadhaan dowladda lafteeda baaq baan u dirayaa hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn kuwa localka iyo kuwa internationalka waxaan leeyahay lala gaadho dadka meelahan soo sheegay iyo meelaha kale biyo la-aantu ka jiraan gobolkaba laysu naxariista baan leeyahay ilaahayna waxaan ka baryaya in maaragtay ilaahay biyaha roobu shubo dollarkiina waa jabay maceeshadu laakiin halkeedii bay taagantay markaan anugu gobolka halkan gobolka tugdheer aan ka warrama anugu shubkii daqiiq lahaa waa $15 bariiskii waa $15 sonkortii $12 waxa weeyaan maceeshadu halkeedii bay taaganta waa dollar qofkii ninkii ganacsatadaha wuxuu ka doonaya dukaanka joogay dollar buu ka rabaa shubkii sonkortaa dollar buu kaga rabaa dollarkiina uu dhacay iyagu dollarkan dhacaya iyo maceeshadii ma wada socdaan waxaan halkaa ku dulman dadkii dayarta ayay dadweynihii shacabki ayaa dulman waayo waxoogaa biilkii la siinayay reerkii kuma fulla qaar baa imika biilka 50,000 oo leen ay biishadaan reeraha qaar 20,000 qaar baa 20,000 biishada oo lac 20,000 haddana shubabkii bariiskii daqiiqdii sokortii dollar baa laga doonaya waa qiimahaan idiin sheegay marka waxaan ka codsan lahaa ganacsatada inay u naxariistaan dadkooda oo ay laan ka dhigaan maceeshadda iibinaya inay laan ka dhigaan oo weliba jabiyaan oo ay wada socdaan maceeshadda qiimaha maceeshadda la siinayo iyo sixirka dollarku oo ay wada socdaan shacabkii looma naxariisanayo ilaahayna wayna weydiinayaa mas-uuliyaddu annaga naga saarantay dowladday ka saarantay ganacsataday ka saarantay halaysu naxariisto oo dadkeenii danyarka hoose loo maxamed mataan gabelaax Aerial TV Burco.